salaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa xil guntade waa kala baadnay ismaanarag ayaantaano dhan aada baan idiin salaamayaa safaraan ku jiraa waxaan joogaa wadanka talyaaniga waxaana soo aaday wafuudda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud sababaan usoo aaday aan rabaa saakan inla wadaago arinteeda ugu koobaad waxay ahayd in aniga bersonaalkiiga shaqsi ahaanteeda dan aa u socday marka ku xigta in aan kala hadlo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ninka ku xiran xabsiga oo la yiraahdo qabshaxsade oo muddada dheer meeshan ku xirnaa oo swiden ay kasoo qabatay dowladda talyaaniga sida xaqiiqdii ninkaas kiiskiisa waa u gudbiyay inta madaxweynaha la socota oo xogreynada ah iyo inta madaxweynaha ku heraareysan iyo xildhibaanada la socda madaxweynuhuna shalay shir uu ku jiray ilaa shale dowladdu la shiraayey xili dambe xalayna ka yimid dowladda qofna lamausa kulmi karin wuu daaaamaantayaarajey inm madaxweyna dadka soomaalid u qaabilo oon la kulano ilaa idinkiis arinta ugu koobaad oon kala hadlayo saak halkan inkaga balan qaadayo waa qabshaxsade danteyda aan ka hormarinayo hadii ilaayiaado diaducaalnka rabaa ad kiiska qabshaxsade la geli karo xasan sheekh maxamuud wuu dhameynayaa arintaas maanta haddii arrin aan la kala geli karin oo dowladda talyaaniga ay micnaha aysa ogoleen hadday taana madaxweynuhu asagaa war ka keeni doonaa inshaa allahu tacaalaa qabshaxsade nin wuxuu ahaa aada u caloolfiyow oo markuu hadlaayo aada ka garanaysay inuu nin halyeeya yahay maantay haddaana raadin annakoo noola adduunka joogno ari nala soo raadin maayo qofna soo raadinaysana ma jirto waxaan ku kasbannahay qof kastoo maanta damiirle oo walaalkiisa ama ehelkiisa ama magaca la sheegta inuu raadso ninkaas si uu beri noo soo raadsho anaga ruuxnagaday nugu dhacdo aduunyadu waa wareegto go-aana ku gaaray rag badanna wakiilanka ahay sida jamaal oo kale madaxweynaha naga gaarsiiyadaa qabshaxsada arintiisa waana wadaa arinkaas meel fiican una i marayaa ninkii mad raggii madaxweynaha la socda dhallinyarada ahaa waxay iga ballan qaadeen xataa madaxweynaha la-aantiisa ina waraaqa soo qorayaan a gudbinayaan madaxweynaraggii ku xeerasnaayo dhan xildhibaano ay iga balan qaadeen madaxweynahana waa u geenayaarikaaad lyiaado ila idinkiisawaxaan ka rajeynnaa rinkaasinu guul noqdo qof kasta oo jecel qabshaxsade inu usoo duceeyo ilfududeyo ayaan maragta uga codsanayaa inshaa allahu tacaala maanta hadaa raadin barima raadin karno ad ilaa barina lamasoo raadin karo aduunkan laqbalano baa inta aduna joogno qof walba oo aaallee nool intaba waxaalooga baahanya aduunka marin lagu gurmado waainaa isugu gurmadnaa aduunka ficilka dhabtaa oo aduunka la sugu gurmadanaa waa wilaalnimada dhabtaa waa aduunka lagu wada nool yahay qabsaxsade nin rag uu ahaa nin codkaruu ahaa nin hadli jiro ahaa nin magacoo dhan dufaaci jiroo ahaa nin aan jufo hoose gelin oo ahaa tusaale yaraadisiinaya xasan cali kheyro oo dad u xigo in adeerkiisa ayuu facebook ka dhaliili jiray isagoo rag kale ka dhicinaa taasaa kua cadaynaysa marka nin raga oo caloolfigo inuu ahaa nin la raadsano wuu ahaa u yahay ولا يعي وأنا هلي إن يعني سد حقيقة أفكي سمارتي يعني إن لا يبرك هي وأفتهنها مركا أنت وحكى قبلك رأني كسوى كقبلنا آدم عليه السلام يعني